mucjisada fanka ayaa loogu yeedhaa balse magaciisa saxda ah waa farxaan qalinle waa hobol ku caanbaxay qaadista iyo ku luuqaynta heeso hore ay u qaadeen fanaaniin wakhti hore shidi jiray fanka soomaalida dee ahaan waxa uu noqonayaa fanaanka ugu daada yar ee ka heesa magaalada hargeysa maalmo kooban gudahood ayuu codkiisu u soo jiitay bulsho badan oo soomaali ah kadib markii muuqaal uu leeyahay uu baraha bulshada u dhex qaaday si xoog leh heestoos oo ahayd mid uu hore u qaaday fanaanka cabdikhadar xasan laari oo ereyadeedana uu sameeyey axmed ilaaye muddo kooban oo baraha bulshada ay ku jirtayna heestaasi uu ku caanbaxay farxaan yare waxaa daawaday dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof mucjisada fanka farxaan qalinle waxaa magaalada hargeysa goobo ku yaala u habeenada qaar ku madadaaliya boqolaal bulshada ka mid a qaadista heesihii hore markan waxaa si toosa ugala qayb galay bandhig caweysina oo habeen kasta oo jimca soo gelayo uu ku qabto hoteelka royal balas muddo kooban oo aan dhegaysanayay heesihiisa aniga ayaa fadhiga xamili waayey oo is arkay aniga oo masharaxa ka raacinaya jiibta iyo jaanta horta fankan waxaan ku jiray muddada 8 bilooda inkastoon debilon caadi ugu jiray intii kalena aan tababar ku jiray iyo inaan wax soo barto horta mar hiyadayaan soo bandhigayo waxa fanka aad baan u jeclaa inkastoonan dee markii horeba heesi jiray laakiin aan soo dhiirinan maanta ma kabana ma cuud ku heeso waa talabaadee horta arrimo yara jacayl baa yara jiray taas ayay u kaliftay inaan muxuu ahaa fanaan noqdo mana ogeyn ba xilli aan laalay xilli aan heesay anaga isku meel ogeyn qaabi arkay anigu markii hore horta heesaha qayrada ama hadduu labadii kaliya calaacalkan waxa ku jeclay dareenkaga horta la socdo hees qayraa markaan qaadayo sibaan noqdayo sibaan heesaha qayrada ugu raaxaysta ku xaraama jiifkii ha juwaayo goboshii mar ka soo xasuustaba sidadii xumayse xaakim waa ilaahi anna waan xigsanayaa adna goysay xadhigii ilan dumar xismaalahe horta fanaan daafacaadan kula yeeraan inaan ogaan doonaya maadaama funkii soo geliyo ma raba inaan dubu laabto ilaa intan ka noqonaya fanaan caana heesaan leeyihiina waxaa ka mid a inkastoo ay duruuftiyo waayuhu daboolaan dantu hoos u celisooy dafiraan ayaamuhu duqun baan xamirino dabaylaha xilligu sido kadayowda sabankee ma darsooma geesigu ana diiftan caashaqa nabaradan damqanayo nabaradan damqanaye dadku waanay laqabin su-aalaha iyo aragtiyaha kala duwan ee bulshada inteeda badan uga imanaya farxaan qalinle ayaa waxa uu ii sheegay inay tahay maad waxbaratid oo aad fanka iska dhaaftid balse hadda waxaan ku soo booqday mid ka mid a iskuullada ku yaalla magaalada hargeysa oo uu hadda wax ka barta farxaan yare waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal waxbarashada iyo heerka uu ka marayo anigu waxaan dhigtaa dugsiga sare ee maxamed mooge secondary school waxaan ahay galaaska fontry waxbarashadeeda bulshada aniga ayaa ka jecel because waxbarashada aniga nafsadeeda ay anfacaysaa markaa bulshada waxaan u sheegayaa intii taageersanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta isla farxaan waxma dhigtana waxaan leeyahay waxwaan dhigtaa waxbarashadeeda iyo fankaygana waa kala laba macalin maxamed faysal oo ka mid a macalimiinta waxbaraa ardayda uu ka midka yahay farxaan ayaan weydiiyey waxbarashada dugsiga sida uu ku yahay fanka iyo tacliintu waxay ahaayeen laba isbarbar socda maxamed mooge liibaan ilahay naxariistii jannaasiya wuxuu ahaa macalin buu ahaa
waxaan u ahaa abaan oran karaa hormuudkii fanka iyo suugaanta ummadii Soomaaliyeed inta heesta codkooda ku heesta marka farxaan isagoo aan camal ka dayayn buu hibadiisii soo bandhigay tacliintiisina si wanaagsan buu wataa hibadu maaha wax isqarin karaya because laakiin qofku isagoo ayuun baa muxuu ahaa dubna isu dhiga horana isku adeelwedikii soo saara anuu waxaan leeyahay qof kastoo hibe leh maata.